السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك ولالها صوماليد ميل كسو دفاع عالم كتبتان ومرك لي مع المحل الشامعي تيمكي سهل سوفتوير آلا بغبرتين عشرة تكنولوجيا دا كورس كان عن شرح يوا آيا ملكي وحن صور دي لبع عشر وكهور ريي عشر كنحن نغني عشر كيسة دحاد وحن كوي قدونا لوك إن قفتو أكون كيسة دابو فرانيا طبعا وحد فرانيسا بروزر كان عادقا ياد فرانيسا دبيت نمرك بروزر كفروتال كان سوا حقوق رسا www.imarketis مركانا قوي قرنيا ولا رتا imarketislife.com أي القرصة دبنا واحد هذا إنت رأيت هوا نسا إنت هلا كوك رأيت كوك ليسا أكون كاجا مرك هذا ويب سايت كوساو صفر ما ويب سايت كنوع أنا يا كوفر مدونا هذا الموبايل كي كشرتيد يا هذا الكمبيوتر كي كشرتيد دبنا وحاسب وتقول فنسا محي لوج إن أي تقول فنسا لوج إن مرك تقول فتيد نوح كويدين يا محي هل كان في رسو يوزر نيم يو باسورد iyo halkan oo tik aad saarisid waxyaabaha security ku idin buuxin doonta badna xarunta saynin aan haddana account-ada account hal account aan tijaabo kugu siiyo Faisal Cali account kisa aan tijaabo kugu siiyo say ka soo qaad dabna waxaan galaya maxay password-ka aan ku qoray say ka soo qaad aan password qoro halka security ga ayaan tik saaraya dabna wuxuu weydiinaya box bu soo saaraya salaam wuxuu leeyahay moto cycle motooyinka door halkan dabcan motooyin badan baa imuqanaya tan waan dooranaya waa moto tana waa moto tanow moto marka hadba waxa uu ka raal halkan ay ku soo qoraya waxa saxda ba doolisa verify ma ku dhufanaysaa dabadeedna uu gudbi ba security waxa weyn maaha waka uu saxay dabadeedna waxa leenahay sign in taas marka waa qaabka account kaaga aad u furan lahayd ardayo ama saaxib aad u furan lahayd hadii aad account ku leedahay IML account marka aad furatidna waxa marka soo bixi doona sidan ayaa u soo bixi doonta ashirkii horada daawatay qofka marka linkiga loo diriyo ee rasid qof inaad kugu soo xirmaaday laga talaalo linkigan ayaa u diraysa halka yaala http://myimarketis.co/faisalcali yani qofka halka faisal cali waxa ku qormaya account-kiisa magaciisa ayaa ku qormaya intaas ayaa harsa u saaraysa si fudud right click ayaa siinaysa copy ayaa doonaysa qofka intaas ayaa u diraysa intaas soo buuxinaya marka oo adiga iga mid noqo marka qofku ka talaalmayo sidoo kale waxa halkan ku muuqanaya ID-ga aad account-ka ku leedahay waxa ku muuqan userkaagu waxa ku leeyahay waxa kala ku muuqan xilliga biilka laga doonayo bishii inta ku harsan hadda ninka nadaaga waxa laga doonayaa bisha September 2018 ka ayaa laga doonayaa $104 oo waxbarasho ah muxuu baranayaa waxa uu baranayaa halkan ay ka buuxaan IML TV niman aqoonyahan ayaa soo farista oo waxa weeye aqoon sare ilaa PhD haysta oo u leh dhanka sarrifka suuqa caalamka si qofku u shaqeysan lahaa iyo dhanka marketingka si loo sameeyo suuqinta loo sameeyo ayaa lagu baraya casharada IML TV ku jira waad baran kareysaa waxaan dhan waa wada durus waxa u muhiimsan ardaygu inuu barto halka riixo ay ku qoran tahay IML Academy oo uu ka baranayo ardaygu casharada basic-ga ama aasaasiga ah haddana right click ba siiyay waxaan ku faray open new tab yani meel cusub aan ku furanayaa haddaad doonto halkan laba jilba riixi kareysaa haddaadan IT-ga isku fiicnayn haddaad tahay arday IT-ga la socdayna waad garanaysaa marka kan marka IML kan maxaa ku jira academy waxa ku jirta waxbarashadii basic 1 basic 2 basic 3 basic 4 ayaa ku jira oo maxaad baranaysaa forex-ka forex-ka waxa ugu muhiimsan ee IML ka laga shaqeysto waa ku shiku cilmiyaa waa suuqa sarifka caalamka cilmigan hadaan barana suuqa sarifka kama shaqeysan kareysid barasho ayuu u baahan yahay okay seven u sarifaya daba 10 marka ku wan basic 1 basic 2 basic 3 basic 4 afartaas level ay wax barasho ah isku dayna baratid hada basic 1 baa furan intana 10 baa ku jira history of forex market key what's a forex kuwan ayaa ku jira halkan uman ka daaraya 10 ka wakaas dibadna halkan ka ayaa daawo IML students, today we are going to okay. learn about the... Okay, well, you're going to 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 learn about the... Dashboard kan kusoo noqdo dashboard halkan markaan joogo ama home kigan aan joogo meesha ugu muhiimsan kala raan kusoo prof my profile kan ku dhufanaya waxa ku jira halkan egg 2 and it is free horta waxyaabahan dad insha Allah way isku day doona 10 inaan ka soo wada qaato hadii Allah idmo laakiin meelaha ugu muhiimsan baan rabaa inaan hadal ku sii faahfaahiyo 2 and it's free waxa looga jeedaa hadii aad rabtid lacag inaan bishi laga qaadin oo aad bilaash wax ku baratid suuqa sarifkan aad ka ganacsatid waxa laga doonayaa laba qof oo arday ah ama laba qof inaad company-gan ku soo dartid
labada qof ama ha xiisaynayaan dhanka marketing inay ka shaqaystaan oo ay lacag ka sameeyaan ama xiisaynayaan dhanka forex inay ka shaqaystaan adiga laba qof kaliya ayaa laga rabaa aan it's free marka kadibna bilaash ayaad ku baranaysaa haddana account-kan ii furo ninka noqdaya faystar haddaan furo aan iraahdo yaa ka tallaalan weliba account aan ogahay saddex afar casho kaliya ayuu furan yahay waa nin leader hogaamiye ah faystar engineer faystar oo waxba aada u dadaalaya xaqiiqatan guul badan aan u rajaynayo faystar haddaan eegno account-kiisa laba qof ayaa durba ka tallaalan waa mawlid ismaaciil iyo dhuux cabdiqani ayaa ka tallaalan oo ledi waa kuwa labaas ku jira halka marka waxaad kala soconaysaa inta qof ee kugu xidhan haddii halka marka ay kuu gaaraan dadka kugu tallaalan qiyaastii 12 qof oo kale waxaa ku fiican account-kaaga inaad IBO ka dhigto IBO 10 kale ayaan ku sharxi doonaa oo ah si bishii ay lacag $600 ay kugu soo dhacdo qiyaastii inaan account-kaaga aan account ganacsi oo marketing sameynaya aad ka dhigato ardaynimada aad ka baxdid sidoo kale waxaan kusoo koobayaa casharkan halkan waxaa ku qoran lockout lockout waa meesha account-kaaga aad ka xidhaysid account-kaaga haddaad meel public oo suuqa aad ka furatay waa inaad lockout tiraa markaad howlaha ka dhamaysatid laakiin haddii mobilkaaga uu yahay adu aad leedahay keliya ama laptopkaaga uu yahay iyadoo iska caadi account-kaaga ku furan karaya laakiin haddii kale meel xasaasi uu yahay waa inaad lockout tiraa si account-kaaga u xidhmo guud ahaan arday ee casharkeenna maanta oo ah casharka saddexaad ee IML-ka korsan aan u talagalay intaas ayaan kusoo koobayaa insha allah ku xidhnow casharada soo socda websiteka sahar software toos ugu xidhnow dhanka bidixda ayuu kuu yaallaa casharadaan kugu diyaariyey ama barta youtube-ka sahar software subscribe kareeh si markaa casharadu taxana ay kugu noqdaan oo mar walba aad u hesha casharada heshid intaan xisadan mid ku xigta kulmi doono aniga tiimka hadgetiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu